agaasimaha waaxda duulimaadyada diyaaradaha ee wasaaradda duulista iyo hawada jamhuuriyadda Soomaaliland Saciid Mahdi Ilaahay Sagiro ayaa ka warramay howlaha maalmahan u dambeeyay ee maamulka madarka iyo shaqaalaha madarka Berbera ay ka wadeen garoonka diyaaradaha ee Berbera International Airport. Saciid Mahdi Ilaahay Sagiro ayaa waxa uu sheegay in ay bilaabeen ololayaal lagu dayactirayo isla markaana lagu nadiifinayo runwayga diyaaraduhu ka hadaan kana soo fadhiistaan ee Berbera International Airport. Waxaana uu sheegay in ay sidoo kale ay wadaan howlo wax lagaga qabanayo madarkaasi Berbera, gaar ahaan waxa uu sheegay in lagu xirayo madarka Haindab ama Madeer sidii ka samaysan ilaa iyo 16 kilometer lagu soo wareejinayo dhabada ay diyaaraduhu ka hadaan si aanay xoolaha iyo dadku aanay u soo gelin. Waxa uu sheegay in uu diyaar garow iyo dib u habeyn ballaarin ay ka socoto madarka Berbera maadaama waqtigan loo soo wareegayo madarka Berbera lagana soo guurayo madarka caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa, waqtigan ay duulimaadyo fara badan ay fudud ku soo hayaan sidii ay u soo fadhiisan lahaayeen magaalada Berbera waqtigan xagaaga. Waxaana uu sheegay in guud ahaan hawlaha madarka caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa loo soo wareejiyay madarka Berbera International Airport inta lagu guda jiro waqtigan xagaaga ee aynu hadda galnay. Kadib markii howlo dhisme laga bilaabay madarka caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa oo muddo socon doona ku samayso madaarada oo gaarsiisa shahar caalami ayaa wax ka mid ah iminka oo airportadii dowladdu aad u fikirtay runtii wax weyn ay ka qabatay ayaa iminka ay noqotay in runweyada wax laga qabto sida iminka mashruuca la bixiyey runweyga Hargeysa oo waxaan ku leeyahay isaga dib u habeyn lagu sameynayo la qolof caadi gebigiisa ayna kordhinayay dalalkiisa si diyaarada waaweyn ay ugu soo degi karaan ayaa maadaama imika markaa daba jirin xagga loo soo guurayo waxay noqotay in garoonkii dib u habeyn lagu sameeyo garoonka Berbera oo garoon wanaagsana anaga diyaarada iska xijinaya laakiin seena dildilaacyo yaryar oo dildilaacyo ilaa qolada diyaaraduhu adiilaana laga yar hagaajiyo hawsheedii bilownay waanan wataa garoonka dhanno hareerihiisana waa isna wax la yidhi waa la gargaraynaya waa la xaadaya waxaa kaleeyana jirtay in terminaaladii dib u habeyn lagu samaynayo oo qalabkii immigrationka casirka ah ee cusbaa maxaa ku dhahay isla imika lagu ra howlaha madarka caalamiga ah ee Berbera International Airport ayaan ahayn kuwo joogsada isla markaana ay mar walba ay wasaaradda duulista iyo hawadu ay ku howlan tahay sidii ay wax uga qaban lahayd adeegyada ay u baahan yahay madarkaasi. Waxaana ilaa iyo hadda ka muuqda diyaar garow iyo howlo lagu diyaar garoobayo duulimaadyada iyo dadka faraha badan ee dalkooda kusoo guriya noqonaya waqtigan xagaaga ee kasoo degaya madarka Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Berbera.